xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka mid a mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada gurceel oo deegaan doorashadiisu tahay. Xildhibaanka ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey eraboorka magaalada gurceel, halkaas oo ay soo dhoweyntiisa kaga qayb galeen mas-uuliyiinta degmada, xildhibaano deegaanka ah, haween iyo dhallinyaro, iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee soo dhoweynta. Kadib ayaa xildhibaanka loo soo gelbiyey magaalada gurceel, halkaas oo munaasabad soo dhoweyna loogu qabtay. Ujeedka safarka xildhibaanka ayaa kala ah dib u heshiisiin guud iyo mid gaar ahaaneed gogol xaarka sidii loogu diyaar garoobi lahaa gogoshii uu fidiyey Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur, iyo furidda mashaariic dhinaca biyaha ah oo uu ka fuliyey deegaano hoos yimaada degmooyinka Gurceel, Balanbale, iyo Dhuusamareeb. Ugu horreyn kulanka soo dhoweynta ah ee loo sameeyey xildhibaanka waxaa ka hadlay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Galmudug iyo kan degmada. Laga doortay waxaan leenahay bulshadii soo dhoweysane aad ayaan kaga mahadcelinaynaa soo dhoweyntii quruxda badan ee aad muujiseen. Waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno xildhibaan sare Mahad Maxamed Salaad. oo ah deegaanka uu ka soo jeedo nin aad looga qadariyo. Waana waxaan leenahay xildhibaan mudane soo dhowow, ku soo dhowow deegaanka aad ka soo jeeday. Xildhibaan soo dhowow, gurigeeda ku soo dhowow, magaca aad leedahay ku soo dhowow, mas-uulnimada aad tahay ku soo dhowow. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, baaqa aad soo ajiibtay ood mas-uuliyaddii la sugayo loo yeeray aad u soo hormartay, waxaan kaaga gada doonaa 4 sano oo 10-tiga ka bilaabata haddii alla idmo. Annagana waxaan kaa rajaynaynaa sida aad barnaamijkan u soo bilowday, deegaanka aad ka soo jeedo waxqabad lagu diirsado oo masayr ka dhalan karo inaad ka samaydo. Mahad Salaad oo muraad kaaga waad hele, Mahad Salaad oo muraad kaaga waad hele, Mudug iyo Galgaduud majaarahaad u qabaa rabtaa, Galmudug waad maamule waana moran laan, xilka labo dheebay rabeegaya kula xafido. Waxa kale xildhibaan Mahad Salaad ayaa dadkii soo dhoweyntiisa ka qayb galay uga mahad celiyey, waxaana uu yiri ayuu salka ku hayaa. Kan koowaad wuxuu yahay dib u heshiisiin guud iyo mid gaar ahaaneed, mid guud oo reer Galmudugga oo maamulkooda iyo waxa ka dhiman iyo dadka reer Galmudug sidii loo tabantaabi lahaa wax la isku duwi lahaa ah, dib u heshiisiinna lagu samayn lahaa, iyo mid gaar ahaaneed oo aniga iyo culummada. Qodobka labaadna wuxuu yahay gogol xaarid iyo tabantaabin gogoshii Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo ku baaqay ee ahayd in shir lagu qabto meeshan oo beesha xildhibaanada aanu nahay ee golayaasha baarlamaanka aan ku matalno isku yimaadaan, inaan soo ajiibay oo horudhac aanu ahay wafdiyo kalena iga dambeeya aanu imaan doonaan insha allahu haddii allah awoodda loo ogolaado. Qodobka saddexaadna wuxuu yahay deegaanadan Galmudug oo golaha shacabka aan ku matalayo, mashaariic laga fuliyo tuulooyin hoos yimaada, degmooyinka ciddaanu ay degan tahay ee Gurceel, Balanbale iyo Dhuusamareeb sidii aan u furi lahaa, oo ayadana bulshada reer Galmudug ee deegaankan joogta ayadana aan ula qaybsan lahaa wixii qabsoomay muddadii xildhibaanka aanu ahaa. Ugu dambeyn, Ugaas Xasan, Ugaas Maxamed, Ugaas Nuur oo kulanka soo dhoweynta soo xiray ayaa halkaas ka jeediyey hadallo u badnaa duco iyo dardaaran. Mahad Maxamed Salaad wuxuu sameeyey wax qaali ah, meel haddii qaali ah la dhisa waxaa la yiraa meeshaas hebel xariga ka jaray. Mahad Maxamed Salaad xildhibaanku xariga wuxuu ka jaray Gurceel iyo Dhuusamareeb lama tegi karo, taasoo horta waa hartay. Haatanna horaan awalna horaan ugu baaqnay, waxaan rajaynayaa xafladdii iyo goboldhiggii beesha aan ka boqorkooda ahay aan ugu dhiyeeray oo gogoshii aan fidiyey, sida maanta xildhibaanku u soo bilowday inay isdaba joog noqon doonto. Xildhibaanka oo maalmaha soo socda mashruucyo kala duwan oo uu deegaanada ka hirgeliyey xariga ka jari doona ayaa isla galabta u amabaxay magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, halkaas oo uu kulamo kula qaatay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan, hogaamiyaha Ahlusunna.
oo isaguna dhinaca kale iyo xildhibaano kale oo joogay goobta waxaana ay dhamaantood u sheegeen sida loogu baahan yahay in xildhibaanada laga soo doortay galmudug ay dib ugu soo laabtaan deegaanadooda qaybna ka qaataan horumarinta iyo samata bixinta dadka abaaruhu ay halakeeyeen. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.